صدحاد يلا يرادو خبر علي حكيم سلو وين با حقيقة يغمبوغضا حقيقة يانا بوغراني ولشد حتى صوت وراء وحي لو دورتي واحد مودائن وكلمي وانبضي وحيابا كلو ان لو درسان وفرا كلتشو وحويان عد بكويمي عد كانتب شعبا صوت دورتي ودقان كيسي كسو تشيدا ورسمو حلي ما خضر على حكيم وحارقنا بدن كسوغو ديغان ديسي كون نقضي او حاولا كشقين ايا مشاريع بيقلين ايا حاولا كلا ايا ريقاق ان ميا لودن كرين حلبان كو ددكي سو دورتي وحبو او قبتي سلوغا جرا مخو ياهي بايا ان انو ان صورت يو صورت لاي سوبليغو معناي سماي مايسو ان مانتو اوغو دنبيسي ان ودو سو جيدين ايا داليلو ان هر الالنتا انسيدا لو ورايستو ماها mudanayaashii golaha ayuu dhaliilayaa waxa weeyaan qofkii markuu shaqadiisa garan waayo oo niman kale shaqadooda ku mashquulo ee waxaad moodaa isagu inuu mucaarid iyo inuu muhaafid yahay mid allaale iyo mid uu yahay kala garamayno dawlayaal waxa khadka telefishka horyaal si toos ah ugu jira aqoonyahan warsame saalax oo ka mid ah aqoonyahanada reer Soomaaliland si gaar ah ugu dhow xisbiga mucaaridka ee wadani aan warsame waxa la socotaa in markii uu saasiley gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaa Khaliif uu muran ka taagan yahay cidda noqonaysa shir gudoonka golaha wakiilada xilibaana badan ay sheegeen inay sharaxan yihiin golahiina uu fasax ku jiro bal arintaas sidaad u aragtaa Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Cabdiraxmaan Jumba iyo Horyaal TV markii hore aad baan salaamayaa marka labaadna fursad aan oo ka faa'iideysanaya ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ummada Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciid al-Adha al-Mubarak ciidad badan nagu caafimaad qabna wadankeena amaana iyo amni ilaahay nagu soo celiyo intaas waa inta su'aashan hadaan soo noqdo warka golaha wakiilada gudoomiyihii hore Cabdirsaa Khaliif markuu saasilay horta dee niman badan baahan leh oo hankoodi soo bandhigay qaarna waxaan u maleynayaa wali may soo bardhigno dariiqa ku soo jiraan waxa weeyaan daawul cunud baa lagu kala badinayaa bay la tahay anigu waxa weeyaan 28 mudane weeyaan 28 ka mudanana xaq bay u leeyihiin inay wax doortaan iyo in la doortoba check and balance haday noqotana dee waxa weeyaan inuu golo wakiiladu mucaarid gudoomiyo inuu mucaarid noqdo weeyaan si check and balance loo sameeyo naano waxa weeyaan hadii muhaafidku uu noqdo gudoomiyina waxa weeyaan saddexdii dadaalba waxa weeyaan waa dhinac moogtay sax marka kulliiba mucaarad ahaan yani waxaan u maleynayaa insha Allah mucaaradka ahlaya diyaar yahay saan ku aan weynahay insha Allah warsame waxa la socota in Soomaaliland xaaladda doorashooyinku hadalhayn badan ka dhalisay oo guud ahaan aan dadku aan garanay doorashada Soomaaliland waqtigan gali karto doorashada ay tahay mata ururada mata madaxtooyada xaaladda doorashooyinka Soomaaliland iyo waqtigan lagu jiro adiga say kula muuqata arintaas inay u dhacayso iyo horta arinta doorashadu way soo jiidatay ilaa 2021 kii way socotay waxaan u maleynayaa waa doorashadii ugu dheerayd ee lagu muransanaabay noqonaysa laba sano iyo badbay madaxa la sii galeysa cid kastaba way gashay ganacsashaa gashay salaatiin uqaal wax garadkii bulshada rayidka ah meeshii caalamka marka waxaan u maleynayaa un hadeerto wixii lagu marmarsiiyo jiray way soo dhammaadeen anigu waxaan u raacayaa hadalkii guddida doorashooyinka ee yiri 9 bilood ayaanu ku qabadaynaa ama ku iclaaninaynaa doorashada madaxtooyada 9 bilood bishan soddonkeeda ayay nagaga egtay hadii la yiraahdo doorasho marka la gelayo madaxtooyana diiwaan gelin iyo kaal qaadasho ka horeysa kaal qaadashadina waa tii Khamiistii laga soo xirantay waxaynu sugnaa waxa weeyaan dhawaaqii guddida commissionka iyo doorashadii madaxtooyada hadii la yiraahdo loo day warsaba ugu dambeyntii gobolka Sanaag ayaa ka soo jeeda saad u aragtaa xildhibaanada gobolka Sanaag qaabka ay u hawlgalayaan
aan iyadoo xilligan xaaladda golaha taagan tahay. Waa su'aal wanaagsan Cabdiraxmaan Juma walaal. Waxa weeyaan gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa waa runta deegaan ahaan markaan ka hadlayo saddex nin baa noo soo baxay. Waxa weeyaan Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo xildhibaan Cabdikariim Miicaad iyo Khadar Cali Xakiim. Laba nin runtii shaqadooda anigu waa soo dhaweynayaa, si fiicanna waa isugu xidhannahay, shaqadooduna waan bogaadinayaa. Wixii loo doortay kamay baarin, laakiin ninka saddexaad ee la yiraahdo Khadar Cali Xakiim saluu weyn baa xaggayga iga muuqda, xaggayga yaananba orane bulshadii xitaa soo dooratay. Wixii loo doortay waxaad moodaa inuu ka lumay uu ambaday oo waxyaabo kaloo aan loo dirsan uu faraha kula jiro. Waxa weeyaan cod buu ku yimi, codkan dad shacaba soo doortay oo deegaankiisii kasoo jeeda. Warsamow xildhibaan Khadar Cali Xakiim waxaan aragnaa badanka isagoo deegaanadiisii ku noqday oo howlo ka shaqaynaya mashaariic biyogelin iyo howlo kale iyo riigag. Miyaan la odhan karin xildhibaanku dadkii soo doortay waxbuu u qabtay? Saluugga jira muxuu yahay? Maya, anigu suurad iyo suurad laysu dhigo macna ii samaymayso. Wax macno ay ii samaynaysaa igu sawir maaha, ma jirto. Marka wax la taabto oo la oran karo waxaasuu qabtay oo koo iyo laba leh ma hayo anigu. Haddaan hadalkana kusoo dhawaado, personal attacknayga ma aha. Waxa weeyaan waa waxaan arkay, waa waxaan xooggaal u ahay, waa waxaan garan karo. Deegaanka waan ku xidhanahay, telefoonna naga dhexayo, waanu wada hadalaa dadka deegaanka. Marka waxa weeyaan hadalka markaan kusoo dhawaado runtana kama gabbado. Hadalka markaan kusoo dhawaado labadan nin ee aan magacyadooda ku sheegay, Ina Miicaad iyo Ina Muuse Dalaalba, arrintii loo diray tabtii bay ugu shaqaynayaan, loo soo igmaday iyo wixii loo soo igmaday ka shaqaynayaan, ninna waxaad moodaa maanta ugu dambeysay wuxuu usoo jeedinayaa dhaliilo xeer ilaalinta in sidaa loo wareysto maaha. Mudanayaashii golaha ayuu dhaliilayaa. Waxa weeyaan qofkii marka markuu shaqadiisa garan waayo oo niman kale shaqadooda ku mashquulo, dee waxaad moodaa isagu inuu mucaarid iyo inuu muxaafid yahay, mid allaale iyo mid uu yahay kala garamayno. Marka waxa fiican waxa weeyaan qofku inuu cadaysto wixiisa, inuu muxaafid yahay iyo inuu mucaarid yahay, in la kala gartaa fiican. Ninkana xisbi mucaarid uu kasoo baxay, xisbiga Wadani buu kasoo baxay, waxyaaba badan baa lala soo maray, adigu aanad ogeyn oo anigu aan ogahay. Marka waxa weeyaan qofku inuu cadaysto oo mowqifna lahaado, qaraarna lahaado, sidaasaa fiican oo qurux badan. Aad baad u mahadsan tahay warsame, aad baad u mahadsan tahay.